ante isisoo tababarada inuu soomaaliya madaxdiisa madaxdeeda inay u isticmaali doonto oo ay fadiga ka dhici doonto labada dunida. Waxaan maleynayaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed, waxaan kaloo waxaan maleynayaa geeska afrika inuu u yahay guulisooda iyo adduunka sidhibirkiisa kala duwan. Haddii aan hambalyadaas iyo gulishaas arrintaas soo baxo, waxaan kaloo rabaa inaan uga mahadceliyo dowladihii gacan ka geystay oo Talyaaniga iyo Jaayuhu u horreeyaan. Maxaa yeelay gacantaas waa gacan Soomaaliyeed, ma aha gacan gudban kaliya la siiyey. Marka waxaan leeyahay faan ayay idinhayaan shacbiga Soomaali. Waxaan kaloo rabaa gudban inaan uga mahadceliyo dhibaatadii Yemen ka dhacday, sida magaalada Boosaaso ee nu soo dhaweysay ee xilliga qaramada sosa. Ma ilmaami doono meel kastoo ay joogto ummadda Soomaaliyeed, marakiintaalkaa ku soo xiranaysay oo biyaha iyo timirta laga garab taagay. Intaas markaa halkaa uga baxo, waxaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo 2016. Maadaama ay madaxda sharciga joogaan madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo abdiweyne Cali Gaasan keeda fadhiya, madaxweyne Xasan Shiir Maal fadhiya, Soomaaliya waxay ku ballantay 2012-kii in Soomaaliya qof iyo codka ay gaarayso aanu ka ballanno ummadda Soomaaliyeed. Qur-aankana wuxuu leeyahay ilaahay huwa wufuur bilcaalami kalcaalami kaa. Waxaanimada waxa ay ku diirsantaa ballantaanka doog. Waxaan rajaynaynay inaan